ra'iisul wasaaraha ugu diisa la dhimay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyay doorashada banaadiriga, taas oo ay ka taagneyd cabashooyin habka loo maamulayo doorashada kuraasta banaadiriga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yiri waxaa cabashayga soo gaartay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha banaadiriga ah, taas oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee banaadiriga. Dhinaca kale, Rooble ayaa sheegay inuu magacaabayo guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiskiisa si loo xaliyo cabashadaas. Waxaan magacaabayaa guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiskayga si ay arrintan u baaraan, warbixinna ay ugu soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Inta cabashadan xal looga helayo, waxaan farayaa guddiga SID ee banaadiriga in ay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta banaadiriga. Hadalka Rooble ayaa ku soo aadaya saacad ka hor markii uu isasilay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka banaadiriga. Doorashada banaadiriga ayaa lagu waday in la doorto 5 xubin ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin 21 Febraayo sanada 2022. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.